مشرح أحمد عبد كاري هيا كل واقعين يهي مشرح أوتاغان مدحوينها ما ملقبلات كجل مدوق سيده وربحين تنكو إيغا يور يهي عبد الرحمن محمد عبد وبري أحمد عبد كاري هيا كل واقعين يهي مشرح أوتاغان قبشادة حلك مدحتين مدى ما ملقى جل مدوق كدي مناسبة لغو قبتي مغالدة مقدشو مناسبت دو حاكقب غلي حمنا كثير سن لبادو غلي اي دولد صوماليا نبادونو سياسيين امر شرف كالدوان او مناسبت دو لغو عزومي انتي مناسبت دو اي سعوتي ايا فنانين تو غوبتو حيكو صوبان ديگين هسوين او غطل غلين مشرح مدحوين مامولك غيل مذوغ احمد عبد كاريه علي محمد جيدي رئيس الوزراء هراء صوماليا ايا وحا وشاقي انو كفر احسن يهي ان احمد عبد كاري اسكسو شرحو حلك مدحتي نمدا مامولك قلمدو قيس المركان وحا وكشيكي يهي وحيابه وكيقاني احمد عبد كاري غورغور ايا سياسيين فرابادان اغاني يهانا فرابادان وقبل دمر كوبان يا سلاكين يا سريال يا أمد هالكفر لذا قيبه هذا كالدوان وحان حسوستا دولة دي فدرال كوميلغار كاهد ايان رئيس الوزارة كاها سياسين وظهر فردنا حلبانا اما وزيرا كاها ايان اما تليال مركي عن مقدشة كينيني هبين كي لغو سو دوية دقمال افقوية كومران كي كوني سوماليات ee kalgacalka dawladnimo ay u qabaan ragii ka socday ayuu kamid ahaa asaga in badan oo goobta fadhiyeen u jeedo macallimaan ahay oo taariikhda ma dhaaf kale hadaan taabto berigaas umadda tan halka fadhido aan u jeedo farxadda ka muuqata iyo kuwa aan jooginba ee dawlad jacayl u hayo berigaa dawladnimada lama wada jeclayn sababta ma qaan dadkii soo dhaweeyay dadkii karbadka gowdan cas u dhigay bay ahaayeen asaga iyo kale nabadoonadii ee xubnihii kala duunaa ee ka socday dawladda Soomaaliya oo munaasabada hadal ka jeediyay ayaa waxa ay sheegeen in Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaan qorqor inuu yahay nin ka soo bixi kara xilka madaxtinimada maamulka galmudug urabta ku soo dhaweeynaaya urad ku xigeenka ku soo dhawe urabta markaan la yahay urad ku amudulo ana ku xiga oo urafki kala ah kulli wax soo dhaweynayna soo dhaweeyo kulaanahay ee haliyay qalana tahay waa astaahay shaahilka aad soo doonatay inaad soo qaadi doonto waa ku joogina waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha dawlad goboleedka ee galmudug Axmed Cabdi Kaariye soo dhawow baan ku leeyahay waxaanu aad iyo aad rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo Axmed Cabdi Kaariye qorqor geesinimada uu dhigtay meel galmudug oo ogyahay waxa ka jiray 4 sano aan soo dhaafna waxa ka jiray inuu shaarka u soo siibto oo yiri I'm the one daweyn haya waa aniga inuu yiraahdo waa geesinimo waxaan leeyahay haddii ilaahay idmo xilkaas ilaahay kugu guuleeyo waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddii ilaahay idmo inaan garbahaaga xoog iyo xoolo iyo maskax iyo energy midna inaan lagaala harin marka ku soo dhawow inaan taageero qorqor Soomaa waa taageere waxa kale ila taageere gabdhaha walaalahay ah oo intay aadeen galmudug prime minister kooda raacay
baabuur isma lahayn intaas soo jidaan mari kartiin aniga maryan iyo hubax iyo duniyo oo saa meel aanan soo taabanayna jirin intaan waa ila sharaxay meela qaateen ninkana. ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gunaanuday axmed cabdi kaariye oo loo yaqaano qorqor waxa uu mahad celiyey xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay isagoona ka hadlay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada maamulka galmudug waxyaabaha ugu horeeya uu qaban doono. ay shacabka reer galmudug u heli lahaayeen adeega aasaasiga ah ay u baahan yihiin. ugu dambeyntii meel raadiyo mar weyn baad waxaan lagu halkan fursadaan uga faa'iidaysanayaa inaan baaq uga jeediyo shacabka, siyaasiyiinta, culimaadiinta, hogaamiye dhaqameedyada, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka reer galmudug. waxaan leeyahay galmudug waxay ku jirtaa xilli xasaasi ah oo laga gudbayo marxalad laguna gudbayo marxalad kale. sidaa darteed go'aan kasta oo maanta la qaataa wuxuu saameyn ku yeelanayaa mustaqbalka fog. waxaan aaminsanahay in maanta ay reer galmudug kala dooranayaan hoggaan midnimo iyo hoggaan khilaaf. Cabdiraxmaan Waabiri, Sumnews, Muqdisho.